dareeyada dadka qabaabulka waday ha wateen abaabulkoodii dadkana ha u sheegeen nabadgelyada aan ku heshiinay in wada booliis la noqonayo oo la ilaaliyo gamcaal isqabsanaya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faisal Cali Waraabe ayaa maanta shaaciyey in xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradku ay isla ogolaadeen in mudaharaadkii ay dhigayeen taageerayaasha xisbiyada mucaaradka in maalinta Khamiista uu qabsoomo. Guddoomiye Faisal ayaa kulan saaka ula qaatay xukuumadda Somaliland kadib warbaahinta la hadlay, waxaanu sheegay in kulan dambe ay maalinta beri ay isugu yimaan doonaan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradku. Rabbil caalamiin wasalaatu calaa sayyidina Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Ilaahay mahadleh subxaana watacaala, ilaahay kaligii mahadleh, ilaahayga nimcooyinka badayna siiya mahadleh, ilaahayga maantaba roobka inoo bilaabay hadda boormuu ka socdaa la yidhi alxamdulilah rabbil caalamiin, wayna shukriga badinaa. Intaan hadalkayga u tegnay, horta aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa abtiyaashii oo shalay hadlay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa salaadiintii Sultan Xasan Sudaanka guud iyo mujaahidiintii ka hadlashay shalayto ee kelmatu xaq ku eedaamay. Al waxaan oran jiraa habaryadan leeyahay maanta abtiyaalan waa yeeshay, waan hambalyeynayaa abtiyaal waa dalkeena waxa u baahan tahay in gabcala isqabsado, nabadeen la ilaaliyo, qofkeena qaldan la ilaa waa qaldantee joog, markaasaan dad noqon karna. Waxaa ogtihiin maanta waxaan hadda ka soo baxnay shir aan ku lahayn xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Gaahin Axmed. Warqad buu shalay soo qoray, warqadaasi wuxuu nagu dalbaday inaanu madaxda asxaabtu ay la kulanto maanta 10-ka. Sidii baanu yeelay alxamdulilah rabbil caalamiin, aan wada hadalna waxa weeyaan heshiino iyaday inoo ahaan jirtay aadadeyna. Halkan waxaan kula kulannay wasiirka iyo ilaa 5 wasiir oo kale, jawi wanaagsan oo ilaa iyo intii fidmadani dhacday aan hore loo arago weji furfuran oo keeni aanu aad u naqaanay reer Soomaaliland ayaanu kala kulannay. Waxaanu isla heshiinay oo aan ku heshiinay ogeysiintaan ogeysiinay wasaaradda arrimaha gudaha mudaharaadkeena salmiga ah ee distooriga ah aynu xaq u leenahay ee dhici lahaa bishii hore aynu ka hakinay markii odayaashii dhexdhexaadkuna dhex galeen inuu insha allahu tacaala si nabadgelyo ah Khamiista inoogu dhici doona saa damba waa isla heshiin. Waxaanu iska kaashanaynaa oon maantana aan iska kaashanaynay ka wada hadlinay siduu nabadgelyo inoogu dhici lahaa, aanay shisheegan inoo soo dhex galeen wax nabadgelyadeena khalkhal geliyaan aanay soo dhex galeen, aynu galbaha innaga iyo booliiska Soomaaliland ee nabadgelyadu aan gamcaan isqabsan lahayn. Qof ka soo reer Soomaaliland wax laga rabaa Khamiista haddaan idhaha inuu noqdo booliis nabadgelyo ilaaliya, qof kasta waa qofka ku aqmaraya ilaali aan saarin. Berita markaa insha allahu tacaala 9-ka aanu isku noqonaynaa securityga si loo sameyn lahaa ayaanu wax loo yeeriyay saraakiishii booliiska, waxaanu isla soo dhammaystiraynaa habkii nabadgelyadeeda qaaliga ah in maanta ilaahay subxaanahu watacaala 30-kaas sano aynu ku naaloonnay ee ah waddadaynu ku marinay inaan helnay ictiraafkeenii ee ahaa hubka aynu cadowgeena ku diri jirnay isaga iyo doorashooyinkeena dumarqaadyadii si labadiiba noo ilaalino ayaanu Britain ka hadlinaa insha allahu tacaala nabadgelyada. Marka arrinteena waa inoo berito insha allahu tacaala hawshiina wata dareeyada dadka qabaabulka waday ha wateen abaabulkoodii dadkana ha u sheegeen nabadgelyada aan ku heshiinay in wada booliis la noqonayo oo la ilaaliyo gamcaal isqabsanaya ciidamada qaranka booliiska ah iyo dhalinyarteena iyo dadkeena mutahaarka dhigayana ay gamcaan isqabsadaan. Sidaasaa lagu heshiiyey. Ku soo duceeya Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.